runtii waxaan ku mahadnaqayaa maanta soo dhaweynaya oo ku faraxsanahay shalay halkan deegaanku waa ka kafuran xisbiga wadaani dhalinyaro aanu arkay inay ku qalday imaan si aan gabashada ku shay britanka qaar ma wixii qaaday galaan wixii wanaagsanay sameeyaan oo ku soo dhaweynaya horta inay doodaas bil xalaal ahayd saxay waxa uu qabtay ilaa waxa ka xisbiga halkan soo kaayay ka helay ee sidoo kale isku ka dhigtay labada qofri waa deeladiga oo iska furta in badan oo wadoodina waa kaysa xisbiga oo maadlaya dugsi ma ka soo dhigtay saasa ku jirta xisbiga iyo tan sidoo kale hal qadan oo leeyahay laba toban la ka cabay dar ka weeray idinka ma ka saaro ku wadaan oo taanta saxda ah fayda xisbiga oo gudoomiyihiisa oo adiga loo ugu weynaa oo adiga deen maartay wadan safaaradaha la yaa ninka soo doosan meel fadhiya waa dhiigka safaaradaha waa dhiigka doorashooyinka isaga kubkaa soo taagay hal qodob baa doonayaa inaan saxo oo dood ka furo wuxuu yihi dowladdii inoo shaqeynaya waa sabka mardada muuse dhisaysa waa ku saxeya dowladdu muuse ma dhisaa xisbigii kubiye barnaamijkiisa dhisaysa sharciga dimuqraadiyadda iyo siyaasaduna wuxuu sheegayaa siyaasiga laga soo doontay ee heer siyaasiga jooga xisbi ama wadan ee birtamaan barbatay hanoqo ama oo cido birtamatay hanoqoto ama kubiyaha noqotay sida caamka dumadu waay siyaasiyiinta xisbiga ee xilalka haya xilalka qaarkana way qabanayaan waanay ku qasbeen xisbigana soo saaran iyo siyaasiga hirgeliya shaqsi ma dooranayaa maraka gaada aan jeceshahay kelinta dimuqraadiyadda iyo siyaasadu ma aha sida ay u cudusa ma aha xisbi warka britama ee kuwa wixii civil servanta ee shaqaalaha dowladda ah iyagu ma xeerkeena reebaya waxay ku ekaanayaan inay hawshooda qaranayaan laakiin wixii la doortay ee kabinetka ee baarlamaanka ee xildhibaanaha dowladda sida xisbiga ka soo baxaya ee mayorada xisbiga ka soo baxaya sidaa orda ninka mugare waayo aniga ima shaqsi ma dooranayaan barnaamijka xisbiga ee hore loogu doortay madaxweynaha hore ka dambe ka soo socda xisbi baa ra'yigiisii iyo barnaamijiisi la hirgelaya marka xaaj ciidan wuxuu shaqada qabsanayaa wuxuu dhegeriyo masharxanta